maalin wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Jubbaland oo shuruud hor leh ku xirtay xal u helidda muranka gobolka Gado iyo doorasho ka dhacda deegaanadeeda; Professor Jawaari oo diiday ergo ay u soo direen Fahad iyo Farmaajo, magac cusubna ugu yeeray madaxweyne Farmaajo; Kenya iyo Soomaaliya oo ku kala tagay heshiis ay si hoose horaan u gaareen; Villa Soomaaliya oo warqad xasaasi ah u dirtay maamul goboleedyada amar culusna dul dhigtay; iyo mucaaradka oo qalqalgelinta madaxweyne Farmaajo fal la xiriira ka bilaabaya caasimadda Muqdisho. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13 bisha Febraayo sanadka 2021. Warkii oo dhan aynu ku horeynay, maamulka Jubbaland ayaa shuruud hor leh waxa uu ku soo rogay wadahadalka la xiriira dhinaca xal u helidda doorashada dalka ee dhowaan uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe shuruudihii horey uu soo bandhigayay mid ka duwan ay tani u muuqato. Dhowr jir oo ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya yeesheen ayaa caqabadihii ugu weynaa ee la isku mari waayey waxaa ka mid ah arrinta maamulka gobolka Gado iyo cidda sida rasmiga gacanta uga haynaysa. Warar ka soo baxayay shirarkii ugu dambeeyey ee 5 bishan fashilmay ee magaalada Dhuusamareeb ka qabsomay ayaa sheegayay in mar kale la isku mari waayey arrinta gobolka Gado oo noqotay caqabadda ugu weyn. hase yeeshee, dad badan oo isha ku haya khilaafka doorashada Soomaaliya waxay rajo ka qabeen in shir kale oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xal looga gaari karo xaaladda doorashada. Muranka maamulka Jubbaland ayaase mar kale waxa uu muuqdaa in cirka uu isku shareeray, iyadoo maamulkan mas-uuliyiintiisa ay shaaca ka qaadeen doorasho ka qaybgali mayno haddii aan nagula wareejin guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gado. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo ka qayb galay barnaamijka dooda Jimcaha ee PPC-da, ayaa caddeeyey mowqifkan: xaq waxaan u leenahay oo Sebteembar 17-kii lagu gooyey inaan anagu mas-uul ka nahay doorashada qaybta ka dhacaysa Jubbaland. Madaxweynaheennu mas-uul kama noqon karo meel uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabsaday, oo xitaa intaan u tanaasulnay aan dhahnay geda inteeda kale dib u heshiisiinta dambe ha gasho ee garbahaaray aan gudiyadii iyo boqolkii wiil ee booliska ahaa keenno oo uu diiday oo ay dhaheen ka tanaasula oo uu saaxiibadii dambana soo markaasi duulay, oo markaasi uu sheegay inuusan doonin in shirka uu ka mid noqdo isagoo subaxnimaba magaalada Muqdisho ka degay. markaasaad leedihiin dalka yaan caqabad la gelin, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Jubbaland oo u hadlayay si cara leh. Waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay maamulka Jubbaland in gacanta loo soo geliyo guud ahaanba maamulidda ee gobolka Gado si doorasho halkaasi ay uga dhacdo. Waa caqabad kale oo sii xoojinaysa in aan heshiis laga gaari karin marka la eego saansaanta shirka dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah 15-ka bishan, kaasi oo madaxweynaha waasteeyey in garwe uu ka dhaco laakiin reer Puntland gaar ahaan hoggaankooda ay diideen. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahna gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa diiday ergo ay u soo direen Fahad iyo Farmaajo, isagoo sidoo kale magac cusub ugu yeeray madaxweynaha kaasi oo warbaahinta uu u soo gudbiyey. Abukaate Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa waxa uu ku gacan seeray codsi uga yimid madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ku weeliya. Jawaari oo ah gudoomiyihii hore ee golaha shacabka oo awood lagaga tuuray kursiga, sida ay sheegeen dadka u dhuunduleela siyaasadda kadib markii uu ka hor yimid la shaqeynta xukuumadda ra-iisul wasaare Qeyre ee sanadkii hore 2020 ay baarlamaanka eryeen, sharciyaqaanka iminka ka tirsan baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday ayaa Farmaajo waxa uu ka dalbaday in uu kala shaqeeyo arrimaha sharciga, taladaas oo ay soo jeediyeen saaxiibada Villa Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa diiday in xagga sharciga uu ka taageero, iyadoo xildhibaanadii loo diray u sheegay in sharci darro uusan ayidi karin oo ay qof kale raadsadaan.
xildhibaan jawaari oo dhowaan doodka qayb galay ayaa si cad u sheegay in madaxweyne farmaajo uusan haatan lahayn awood madaxweyne oo waxyaabaha qaar uusan go'aan ka gaari karin isla markaana heshiisyo caalami ah uusan Soomaaliya u saxiixi karin uuna yahay ku sime madaxweyne waxaana sidoo kale uu warbaahinta ugu baaqay inay adeegsadaan ereyga madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday hadalkani kasoo yeeray sharci yaqaanka ayaa aad waxa uga carooday taliyaanisa siyaasiyiin gacansaar leh farmaajo iyo la taliyaal ka tirsan madaxtooyada iyadoo barfsoor Shaac Ismaan Jawaari uu shaac ka qaaday in xilligan la joogo xilligii Soomaaliya aan dadka lagu taageeri lahayn sharci darrada ee lagu taageeri lahaa sharci buuxa oo wax ka qaban kara dib u soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta guud ahaanba Soomaaliya Kenya iyo Soomaaliya ayaa u muuqda in mar kale ay ku kala boodeen heshiis ay horay u galeen oo ahaa mid hoose laakiin iminka si dhab ah loo ogaaday heshiiskaas iyo waxa salka uu ku hayo inkastoo dadka qaar ay siyaabo kala duwan u fasirayaan xiriirka xumaaday ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya haddana diblomaasiyiinta waxay aaminsan yihiin waxa bulshada loo soo bandhigayo waxaan ahayn in labada dhinac ay isku hayaan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo waayadii dambe uu ka dhex aloosnaa khilaaf diblomaasiyadeed oo aad u xoog badan ayaa waxaa jira dad isugu jira siyaasiyiin labada dhinac iyo ganacsato oo ololeynaya in la soo afjaro xaaladaasi siyaasiyiinta Soomaalida ah ee Kenya kasoo jeeda ayaa ku guuldareystay inay xukuumadda u huri ku qanciyaan in ay faraha kala baxdo arrimaha gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya in aanay marnaba aqbali doonin dib u dhigis dambe, isagoo tilmaamay dowladda Soomaaliya inay u arkayso hadii dib loo dhigo kiiska badan in cadaalad darri weyn ay dunida ka jirto. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xiisadda ka sii dartay kadib markii ay horey uga baxday waxaa la sheegay heshiisyo hoose oo ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsanaa dhinaca diblomaasiyadda maadaama Soomaaliya horaan ay xiriirka u jartay dhinaca Kenya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iminka wax rajo aysan ka lahayn in xiriir toos ay la sameysato Kenya inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in Soomaaliya wadamada qaar ee saaxiibadeeda ku qasbayaan in Kenya ay xiriirka u jarto dibna aysan xiriirkaasi u soo celin. Villa Soomaaliya ayaa warqada mar kale u dirtay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir taasi oo ku saabsan in si degdeg ah ay u soo magacaabaan min laba xubnood oo markaasi guddi wadatashi ahaan isugu imaanaya isla markaana jaangooynaya waxyaabaha looga wada hadli doono shirka 15ka bishan uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in la dul dhigay guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada in xubnahaasi magacyadooda ay u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa iyo sabtida maanta labada doornimo wixii ka dambeeyana aan la aqbali doonin. Waxaa xubnahan la filayaa inay isugu tagaan baydhaba islamarkaana ay isla eegaan waxyaabaha la isku hayo iyo shirka waxa diiradda lagu saari doono kadibna markii ay iyagu isku afgartaan ayay u gudbin doonaan dhinaca madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay u saxiixaan. Beesha caalamka ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasbayso qorista warqadan waxaana sidoo kale muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada rabitaantooda iyo turidda shacabka aysan isugu imaanin laakiin mar walba ay isugu yimaadaan cadaadiska maamul goboleedyada uga imaanaya beesha caalamka iyo dowladda dhexe oo ku qasbaya in wada hadal ay yeeshaan isla markaana wax shacabkooda u wanaagsan ay soo saaraan arrintaasi oo baahdilaad ku ah guud ahaanba hannaanka siyaasadeed ee dalkeena. Sir soo baxaysa ayaa muujinaysa in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya xaalad khalkhal gelina oo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qorsheynayaan sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo muhiima oo la hadlay warbaahinta mucaaradka Soomaaliya ayaa abaabulaya dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya kuwa oo ka dhacaya caasimada. Arrintan ayay uga gol leeyihiin in beesha caalamka laga gado in shacabka aynan doonin madaxweynaha muddo xileedkiisa uu idlaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qorshahan ayaanan ku midaysnayn dhammaan siyaasiyiinta kala aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya waxaana uu ku kooban yahay midowga musharixiinta oo keliya
midowga musharaxiinta oo adeegsanaya dhalinyaro firfircoon oo ka tirsan xisbiyada ay leeyihiin ayaa dhaqaale ku bixinaya sidii loo abaabuli lahaa dibadbaxyadaasi. Sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa fursad u arka in shirka ka qayb gali karaan fashilkana marka la eego ay ka ilaalin karaan si la mid ah shirkii dhuusamareeb afar haddii loo diidana dibadbaxyadaasi magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan. Midowga musharaxiinta oo ilaa iminka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ka soo jawaabin baaqooda salka ku haya ka qaybgalka shirka ayaan waxaan la ogaan karin natiijada ka dhalan karta dibadbaxyada oo noqon kara kuwa rabshado wata oo ay dhigaan taageerayaasha mucaaradka. Warkii caalamka waa naga intaa waad ku maadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkana diyaad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Maadsanid.